أصلاً تبقى لقى بعيني أو قصوب بحضي ساكا مركو سوكا ولا سوكا عشان برا خيل خيل دي حتى مسوى وسطمن بلانكو سو استاج بلانكا عدي أكو جست عدي أكو جست مركا نو وذا جايز مركا نفتي تحبا كور نفتي سبب ونو حرفا كلا وح يعني صامر المرا كلا بنتي زي يقوم تنبا أي محا واقع فير معلي دي أرتا برنامج كينا وصي صعنا يا مرول بنسانا أول دونا حتى تذكر وحارة ما دام إدلين عروتي عروتي يا ولد. أوكي هابي فاميلي كيك دي يا إيماني سو ما أنت أسئلة هاي ما أنت بديدة عروتي ده يعني كا almost 3 hours أيام راح يصير دونا موسيقى وحسن كورة حسن هنا وبشار دونا أما 1 hour استعمال دونا أو صفي عنا واستعمال دونا سو ما لدى بين تود إيه وحي وضلان يعني كا وحنا هاي يعني تسينا يا مركا إسكا هادلان لكن هابي مرك إسكول كي كسر نقطة أيجو دالين أيجو إيه نستين dancing day wala arki doona marka maalintaas nuguuni no tahay hadii maalintaas aanu wax xuneen gambale ka siin furo saano wax xurmatid insha Allah bidmilaahi oo saarkeen okay maalintaas waxaan ku dhahay qof walba ceebtiisa balaanka ima doonta ma ardaydeeda wax ku socon kartiin darbaasho su'aashaar tu ay wadi kartaa waan kaaga jawaabayaa igana raallo qadanka dhaxgale and what I've got me get again or to the man tino was salamintin bakol ii tawank of adawa yesu and the man tino was salamintin no share grey and meesha waxa halla yo share grey badan aday naqda yesol makana haday share grey badan daadu dip ii rafada tawank of adayna daawala tawank as kufada rafada because they aim badan aday imato wana waxawa dip kia badan ayo dadka meesh loo joogane gacmaha inay ka xiraan inay wax qabtaan hol badan aad dhicayso iska jooga inta la noo joogay haye haye marka intaan hadda waxa waa in degan waay in isfahmayso wiilka waxa la fiiriyaa bulshada inta yar oo ku fahmayso inta jaahiliinta lagaba soo qaato oo na aqaanin oo reeran aan dhaqan karin oo gacmo ku dhiiglayaashe marka inta aad ku raaxaysanaysaa aba cashirka la dhex dhigtaa war laba qof oo video ka qaato intaas aaladad ku arkaysa laakiin inta ku daawato waxa ka fiican ajalkaaga wareego ugu daawado ay socod aan horta waxa waaye gabadha dad soo saara dhays gabadhu way maqan tahay umada intay maqan tahay ku sii soconaya alxamdulillah iyo how aan Soomaalida aan gabadha ma baqro ka koraysa adaa umaleysid oo way joogtaa miya walaash way muqsamaa aa ku maqlaya way marbaax shween aan walaash bii muqsido abaa xulka ku jirtu waa taqaana kaftan marna kaftan waaye marna waxyaal la isweydiyaa hadii aa kafta ka ka qayb galayso welcome goos waxa waa dhalinyartu inay isfahmaan orto orto adoo iga raali orto maru ma times gabadha tahay ana do tiray ya garoba ah ma dhax gali karta xiyaanka ma dhax dabaal karta marka freedom ma haysta dhax dabaal ma tiraaday okay sumo ko soo gelay salaad si free wallahi eh ora ba shaali karna marka hay alla ma hay ahmed aw dhaaf marka ahmed aw dhaaf khusal rag baba ada ku dhaaf qaftan wareeso qasaa ku qorto dhimada please okay walaash galmada waxa ka taqaana galmadana nooc ay jacash okay halmeena ku sheega marka qofka okay galmada mina ku sheega okay qofkan hada garoob waay qofkan waxa way qof garoob iyo ama gabar aad noqoto sanadkan garoobka aad loo xiiseeyaa ma sha Allah gibla waxa leeyahay training badan iyo xeelado badan ay rabaan hadda maadaama ay rag badan hoos arabka ay ku soo tuurno ilaa qabta akhluuqan waa lagu soo gali doona ha isku kala maran halkii wada maran isay isku waxa waqti la jooga abo wax walba oo aqaan ama garad macluumaad weyn ah ma arbaan sho meega guur ba soo martaadi ani hal okay hal okay wuliga inta inkastoo aan afaarad horaan rabin inaan ku weydino laakiin wuliga raaxo ma la ooysa ah
raaxa macnaha horta qof isdad iska dhici iyo tii rabaa isku daran ana anagoo aan isku ka dad iska dhici ka ahayn weliga raaxa dartid ma la oysaaday oo run tahay okay raaxada ugu macaana oo ninkeeda kuu sameyay maxaa ka mid ahayd leefmo 69 كاس انا ما فهمان انا عمانه تنسينا سيفي عن سوتر موسكي الشيخ قال سي شيت تر موسكي مغرته ال مرقع دمنا انا قاعد سي جف انت هوش انا قاعد سي ودينو مع يا عن كسنا سي بونكا بونكا اجي وحي اذا نسكو سو ديار سمفاميسا انا احمد انا بوس كو بني ترين ناسينا ماشي اكيد بغرتايو سؤال شي كلام كويتنا وحاوي ما دام غور غور سو مرت تا ديري راحه درت لوينا راحه اد كو اويسي تيبا فورر اوه معنا فورر ماركي لوغو انا ام ادي لوغو انا رسا اوكي لكن تاس انا يو معناها وحان كهدلين راحة قود انك راحان كهدليني معناها وسمد الصومالات دم واي وسميان لكن ناقه وقم راحيان الصومالات مفهميسا قوب بدنا وناقه ومعناها راحال عانكسو عرارين وان عرق نمقرنسا اوكي سميرو هل سؤالا كانت حقال ادورها ليه مدامة كسو سعوتي او قاسكي اديقا هورتا ما هراء قور اصوه مرتاي ميسا سينقالا هدى تهاي انا ارضي ذو كو قولك بلاوين او كجري اوه احمد وحاوة شكرون ويقرنيسا ارضي ذو كو او بلاوين او كجري احمد كتراق وضي واي اوه احمد مقعي اسوه بدون يس انا قول كي هوري قول كاين هوري كو بلاويني مقعي اسوه بدون يس احمد تراق لمي احمد تراق لها قول كاين هوري كو جري جري نو دادك ها وابدون واي انا بقول قول كان دا دادك ان صومانا انا دا ودي كت صومانا انا مركا قول كي وح ان قورنا بقول قول اي سميسنا ين او ما اهم بعدون فيك اكونت اي سميسنا ين واقو وريري صح اكو بدون فيك اكونت اجستو seeti warninka maskiinka yaan dhawayd waa la soo weeraray balaay Soomaali ka sheekeynayeen warmo nabad qabta waxaas waxaas aan la sheegay wallahi wallahi waa ka arwado wallahi waxaan yirniyo Soomaalidan waa dad musiibo oo dadka walaalooda loo soo diray okay dad waxaas horta barnaamijka anaga aan wadanay rabaa inay gees u jeediyaan horta ma jeesnaay barnaamijkan waxaasna waxa waay ilaahay duu sabdidna u gaarsiyo waan iga kelin gareyna mar dambe ma imaan doonto marka illa maanta baraadar dadkan sabdida leena suuga bisila sabdida dadkan dad dhaga xaran waay baraadar ha u joojin horo soo guud la kan kulay bro beeb waxaan macaanadna ay insha Allah uma joojinaayo gurigaan ku jiraa sorry gurigaan ku jiraa anteen laheen ay horta su'aal waxa waay ragu wiilkaas Ahmed su'aal jidaan oo waday Ahmed waxa waay madama aday hada wiil single ah tahay in the meantime future kaaga maxaa jeclaaleed manaag maxaa jeclaaleed oo bizaniyad adiga for example amal oo kula jaan qaado oo adiga gogosha isku afaantiin oo kale mise naag oo adiga maalintii ay u baahan tahay mise maalinta adiga u baahan tahay dhar special ku soo gashato ay ku ogaato tee jeclaaleed horto mise mira isla kaftantiin oo dhaqo iyo hadda waa dirsan tahay aw no kala tur tee jeclaaleed ahmed walaal horto boqorto boqor toyort aniga waxaan jeclaan lahay ana dooqid waxa wadaa deebi ay soo flash gareysay waay ku socod ay waxaan adaan dooqay kaaga warma aniga naag ila jaan qaadayso ila qosleyso oo habi igu tahay anan habi aan ku ahay wax kasta aan isla sameeyneyno ma fahmaysaa maanta wasmun ka daalo aan baashal sameeyneyno ma fahmaysaa sax
marka baashaalka ma jeceshaa masuulmad iga dowgee aniga ana naagta both of them labada boo sameeynaa labada ina u sameeyo waa jeclaa infamisa waxda ana kale wixii naagta markaas jeceshahay aniga iru doqad yahay sameeynaa infamisa okay jaba aniga horta banku ma shaa walaalka aniga iska bulaahay waana guursan rabaa laakiin doq waa inaan helo gabar oo macnaha isku faraxsanahay oo macnaha maanta daan raa maanta daan wasamaysan barina raaxa ay rabto maalm doq adi waxay nuucad farxad nuuc kasta ay jeceshahay inaan macnaha helaan jo allah infanta maana isku guursamayaan ma garan okay qofka raaxada waa qofka ruuxada saa u fahanto may qof adiga aad leedahay miya qof qof oo marka kaftan isla kaftami kartiin camal for example su'aasha laba xabwaan qof ku aamusan oo nu ku weydiisan karin iyo qof markaas isla kaftami kartiin bebiyo hay geema hadduu baahanahay kee rabi lahayd adiga hadduu qofka for example ama ku weydiisan inuu kugu soo aado maxaa sameyn lahayd oo kale okay ana bara lahay waa furfuro ma fahantay aniga waxaan jeclaa horta qof furfuran oo i fahmayso oo macnaha fahmayso kow shukaansigaaba aniga isku fahmaynaaba ma fahmaysaa waxaan haddaa hadda aanu shukaansanaa weydinin berika maalin ilaah waa soo hortaaginaya qoftan hadda isguursano dad soo hortaagin isfurayna waa anayda ma fahmaysaa soomaalida maanta arkaysid horta markay isoo guursadaan gabadha ee guriga imaato ninkan wuu isbedelaa naagtan way isbedeshaa waxaa waaye gogoshina kama hadli karto okay mahore saa isku taqaaneen gadaal u iska bedeshaa marka sidee ku furfur lahayd oo gogoshaad ugu baahnaa lahayd su-aalaha gabadha weydiinaysaa laakin su-aalaha ku weydiinaya maskaxad xoogaa ku daalinaysaa anaga raali noqo may diyaar waay diyaar waay maqal waa jira ha waraa gabadha soo dhaweeya gabadha soo dhaweeya kamirada ma iishilantaa bisa iga dansantahay waa ku arkoya may way ku dansantaha kamiradaada horu soco okay marka qof inta fadhiya su-aal idin weydiinaya jaamac haye wuxuu dhahaa casharkan aa laga sheekeynaya dadkan cilmigan iskuul may uga soo baxeen mise waa waxay iiga caadi khibrad u leeyihiin ay uga hadlayaan wuuna idin maqlaya qofka waaka mar waxaan jaamacada loogu soo bax buuggaasa laga wata maalinta adiga university laga soo baxay jaamacad oo badda hoosteeda leeyihiin waayga uu xifrada u gedi waayey oo qof kale dadka u geli waaye because dadkan talantigan ma qabaan dad talantigan la qabo ma lahan xataa qofka markuu isku taraa gareeyo sidii ayaga u hadlaya professional ahaan qofka kale looma dhegeysanayo may anaga fi sabiililah inaan codkeena ku dhiibin arna dad shaqaysanaarna waa shaqaysanaa alxamdulilah waa ladannahay laakiin codkeena inaan qof kus daqaysanaarna ama xumaataa noola fahmo ama samaataa noola fahmo we don't care but soomaalidu maalin bani fahmi doontaa aniga iskuulkan waxaan ku xiranaya hadda horta muddo sanad way dhan tahay iskuulkan muddo sanad aan ku xiranahay kuleba anaga meesha waxaan u xirano waa wax ka fiirin bararaa ahayn lakin hadda ogaa dib ku bilaabanaanahay ma fahantay waa mudan tahay addi aad baa nooga mudan tahay soo dhawaad wacan waana u xiran tahay mar walba ku ognahay